warsan soomaaliy meel walba oo aad joogtaan waa o oaka bisha deceembar xirigoon wahti badan kaalumin iyo ogolo inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeya guud ahaan caalamka gaar ahaan dagaalka maalintii kow iyo toddobaatanaad ka soconaya marinka khasa war maxaa u dambeeyey waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka khasaaraha dagaalka adag ee maanta ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada khasa هذا لذا كسب بحي هو كان حماس جارهن قوتة يسدين القسم سجاعية يزيتون سدعة يا الله قال لهم أسكرت إسرائيل أو يجو أو عهد يا رده الكابتر يسال الله قد أبوري جرون يا الله مجال هذا قدس سدعة وحود عن عزب تلك يا الله جيي محا كده عبر تماها مجال هذا قذ جارهن حافظ الجهر الديق ليراهدو قوتة إن إسلامي جهاد خلقلك هالكاسي أي كفوليان masar waxyaabahaa nidaam difaaceedkooda ay soo rideen ma waxay ahaayeen diyaarad daronis a oo dhinaca yeman laga tuuray mise waxyaabo kale qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin israil oo markii ugu horreysay macluumaad ka bixisay saddexdii la haystee ee ay ciidankooda ku dileen marinka aza soo dhawaada mar kale kami nqosaaibadeenna aadbaaumahadsan tahay inta aanan eegin macluumaadka ee marinka kaza iyo dagaaladii adkaa ee maanta dhacay aan ka hormaryo wararka ugu waaweyn anigoo soo koobaya insha allah ما او سبتي او واحا انو غيريو اميركي دولة كويد سيديتان يلي حسنا جير ايو اها واحا لغو مغا يي نواف الاحمد الجبر الصباح مانتا ما ايا لحقيجي انو كو غيريو داي اي قداها دل افر سانا كوهر ايا او نغضي اميركا دل كويد مركي وجريودي ولالكي داي والالكي هدن واحا لغو بدن ايا انو بدري دونو او اها كو حقينكا او لغو مغا عابو شيق ميشال الاحمد الجبار او اساقنا سيديتن ايا سدح سانا جرأة sida warbixinta lagu sheegay amiirka geeriyooday ayaa tan iyo bishii novembar waxaa la sheegay xaalad halisa inuu ku sugnaa isbitaal uu ku jiray ayaana la sheegay in uu ku geeriyooday maanta waxaana sidaasi lagu sheegay qoraalka kasoo baxay boqortooyada dalkaasi kuweid waxaana lagu yiri waxaan si weyn kaga xunnahay oo aan murugada la qaybsanaynaa shacabka dalka kuweit carabta iyo dhammaan dowladaha islaamka iyo yeah, saaxiibbada kale ee uh, gobolka kadib geeridii ku timid amiirkii dowlada kuweid ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada dowlada kuweit dowlada iran waxay dhinac kale ku dhawaaqday maanta inay toogasho ay ku fuliyeen qof la tuhmay e inuu la shaqeynayay xogna uu la wadaagay hay-ada sirdoon ee israeil markii baaritaano dheer la sameeyey kadibna waxaa la sheegay in uu la shaqeynayay hay-ada sirdoon ee muusaad oo dhinaca israaiil ah lama soo bandhigin faahfaahin kale oo ku saabsan qofka ee dilka lagu fuliyey toogashada oo ka dhacday xabsiga lagu magacaabo zahadan xabsigan waxa uu ku yaalaa gobolka bolocistan koonfur bari dalkaasi iiraan aan usoo laabanno macluumaadka dagaalka adag ee maanta ka dhacay magaalada khaza aagaga lagu dagaalamay iyo wararka la soo saaray dagaal adag ayaa maanta wuxuu ka dhacay mar kale xaafada sujaaciya iyo xaafada kale ee zaytun lagu magacaabo labada xaafadood waxay ku yaalaan dhinaca waqooyi bari ee magaalada khaza diyaaradaha dagaalka ee israael ayaa si weyn halkaasi u duqeeya gilinkii dambe ee maanta si gaar ahaaneed xaafada sujaaciya waxaana ay sheegeen halkaas inakartimmnxarumo ay kusugnaayeen xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta si gaar ahaaneed waxay sheegeen inay ka hortageen koox doonaysay inay bartilmaameysadaan ciidankooda oo kusugnaa xaafada sujaaciya dhinaca guutada al qudus waxaay dhankooda ay sheegeen in ay gantaalo ay la dhaceen taangiyalahayen cidanka isral iyo baldosar ama gaadiidka wax lagu burburiyo oo, oo in ay u isticmaalaan inta badan in dhismayaasha iyo laamiyadaba ay ku burburiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada khaza ayaa weerarkaasu ka dhacay guutada aqudus garabka islaamig jihaad ayawaaegn in baldosaradaiytaangiyada ralba ay la egteen gantaalada garbaha laga tuuro waxaana la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay deegaanka tel alzater layidhaahdo waa xaafad cusub oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada khaaab dhinaca sujaaciya waxaa la sheegay labaatan ka mid a ciidamada isral inay ku geeriyoodeen labadii maalin ee lasoo dhaafay kuwo kalena ay dhaawacmeen sidaa waxaa baahiyay janaalka lagu magacaaba janaalabaaoo isral kasoo baxa waxaana uu yiri dagaaladii ugu adkaa ee ka dhacay bariga sujaaciya waxaa ku dhintay askar aad u badan oo gaaraya ilaa iyo labaatan askari سيدا سو كلاور كما عارف لي راهضو قصة بحقو داها إسرائيل دانك أو وحقو باهي إنس كون إيا بقلو أسكري أي دا وعيها ليس يكسو قارين دغال عن يماني كغزة لكن انت بضن أفايين كعيدة مدى إسرائيل <سؤال> ومعلومات كاسي قارين أيو inta badan wargeysyada <laughs> waaweyn sida harates maarif wargeyska lagu magacaabo jerusalem bosti iyo warbaahinta afka dheer ee isra'el si weyn ayay ugu kacsan yihiin ra-iisuul wasaare netanyahu sidaa daraaddeed waxa ay soo bandhigayaan xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan dagaalka sidoo kalejanaalka lagu magacaabo janaal abao oban waxauuyii maanta diyaaradaha helicoptrska ah ayaa waxa ay ku degeen mid kamid a garoomada kubada lagu ciyaaro oo magaalada qudus ah waxaana halkaasa kasoo daabuleen dhaawacyo aad utirabadan iyad oo la dhigay isbitaaku yaala gudahamagaaladaaaikusoo degta meel kale oo udhow isbitaalka lagu magacaabo shazbhmagaalada quds oo iyaga jrsalm ay ubaxsadeen waxaana lagu waramayaa in halkaasi dhaawacyo badan laga qaaday maadaama magaalada qudus qybta r maamuso maalmi lasoo dhaafay ay ku dhacayn hobiyaaacdamadadaqdhaaqa xamaas kubartilmaameyananisla magaalada sidaasi oo kale maanta goob ay ku shirsanaayeen ciidamada israal ayaa lagu waramaya in gantaalo lagu garaacay howlgalkaasina waxa uu ka dhacay xaafada lagu magacaabay juhri aldiiq waa bartamaha magaalada asab

waa howlgalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay guud ahaan magaalada kaza marka la eego sababtoo ah dagaaladu maanta waxay u muuqanayeen inay ahaayeen kuwa <kung> goosgoosa iyadoo sidaa ay tahayna diyaaradaha dagaalka israaiil waxa ay fulinayeen <government> duqaymo oo waxaay duqaymo ka fulinayeen inta badan xaafadaha marinka khaza xaafadda juura aldiiq bartamaha magaalada khaza labadii maalin ee lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay oo howlgal ceynkani oo kale ay ka fuliyaan guutada alqudus garabka islaamig jihaad دينا عكلا باريتانا هرداعا ايا وحا لغيه لأيا معلومات قصة صحب سنقاب كي لو سدح سيد دحل الروح اي محابيست اها اي لشيغي ان إسرائيل ملتريق إسرائيل <applause> ايا <applause> قرال اي سو سارين وحي كو شيغن ان نتيجة باريتانا دا هرداعا اي موجين اي ان سيد دحل الروح اي محابيست اها اي شالي سيدا قالات كاللو حلي اي وليب الدلبان ان لباد باديو waxaa la sheegay inay wateen calamo cad oo ay ku muujinayeen inay yihiin dad nabdoon oo aan dhibaato wadin waxaana la sheegay in luqadda cibraaniga ay ku lahaayeen nabadbaadiya iyo eraya kale laakiin ciidamada israa'iil intaaba ay ka shakiyeen oo saaxiibadood halkaa ayay ku dileen dhinaca kale warbaahinta dowladda masar ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in nidaam difaaceedka dowladda masar uu qabtay waxyaabo loo ekeysiiya ama ugu yaraan loo malaynayo inay yihiin diyaarada daroonisa كده مركي أيان وحيابها اللغو أركي غعنك عقبا لو يقانو أما الذهب الدهب وحالا شيغي إن دام دفاعيت كالدولة دا مصر وقبته وحيابها سي دولي وحانا اي هاي إن اي أهايين وغيران ديارات رونسة أما وغيران بوفين لو ملينا يأينو يهامد بساس ولكن <applause> هناك اشياء تتحرك وتحرك